ayaal waxaa ku soo dhawaataan barnaamijka xoraansiga wararka soomaalida ee warbaahinta City oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee r t v uu ku leeyahay magaalada jowhar. barnaamijka waxaad ila socodsii doonaa anigoo faadima maxamed shariif iyo raaga xasan cumar. qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa qayb ka noqonayaan: mid ka mid ah mushriixiinta u tartamay xildhibaanada aqalka sare oo jowhar soo gaaray, ra-iisul wasaare hoble oo maanta muqdisho kulan kula qaatay qaar ka mid ah musharaxiinta madaxweynenimada dalka, gabar dhawaan gudniinka fircoonigi ugu geeriyootay mudug, iyo maamulka Puntland oo dugsiyada sare ka bilaabay inay ku soo kordhiyaan xirfadaha gacanta. qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan ee u diyaargarowa barnaamijka xuraansiga wararka oo dhammaystiran. waad ku mahadsan tahay daawashadaada. inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeenna YouTube adiga oo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya. ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho kulan kula qaatay qaar ka mid ah musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynenimada dalka. cabdishakuur shaasha ayaa warkan soo koobaya. ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed xuseen rooble ayaa kulan kula qaatay magaalada muqdisho ee caasimadda dalka soomaaliya xubno ka tirsan musharaxiinta u tartamaya kursiga madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya, kuwaas oo madmadow badan ka muujiyey habraacii dhowaan ay saxeexeen madaxda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya, kaas oo lagu qeexayay hannaanka ay ku imaanayaan xildhibaanada baarlamaanka aqalka hoose ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliya. wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda soomaaliya ayaa warbaahinta uga waramay wixii ay ka wada hadleen musharaxiinta iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya. bismillahi raxmaani raxiim. alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilahi sal alay wasalam. ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed xuseen rooble ayaa maanta kulan la yeeshay golaha midowda musharaxiinta. ra-iisul wasaaraha iyo golaha midowda musharaxiinta ayaa ka wada hadlay sidii loo dardargelin lahaa arrimaha doorashooyinka dalka, isla markaana doorashadu ay u noqon lahayd mid cadaalad ah oo hufan oo ku dhacda waqtigii loogu talagalay. golaha midowda musharaxiinta ayaa ra-iisul wasaaraha la wadaagay talooyin la xiriiray sidii loo turxaanbixi lahaa qaar ka mid a qodobada habraacii 24-kii bisha August sanadkan golaha wadatashiga qaranku ay gaareen ee la xiriiray arrimaha doorashooyinka iyo qodobada u baahan in kala caddayn iyo tafsiir dheeri ah laga bixiyo. ra-iisul wasaaraha iyo musharaxiinta ayaa isku raacay in si dhow looga wada shaqeeyo sidii doorashadu ay u noqon lahayd mid si degdega u dhacda oo hufan, isla markaana la xalliyo dhammaan arrimaha u baahan in muxuu ahaa la kala caddeeyo ee ku xusan habraacyadii iyo heshiisyadii doorashooyinka ee la gaaray, si dhowna looga wada shaqeeya dhammaan muxuu ahaa in doorashadu waqtiga loogu talagala ay ku dhacdo. ra-iisul wasaaruhu wuxuu ugu dambeyntii uga mahad celiyay musharaxiinta talooyinkooda iyo sida mar kasta ay ugu baraarugsan yihiin arrimaha doorashooyinka, wuxuuna u ballanqaaday isaga iyo golaha uu hadda guddoomiyo wadatashiga qaranka in ay ka go'an tahay in doorashada wejigeeda labaad uu si degdega ku bilowdo, doorashadu inay noqoto mid hufan, mar kasta in loo dhaga nuglaado oo la dhagaysto tabashooyinka iyo talooyinka ka imaanaya guud ahaan dadka Soomaaliyeed, isla markaana u ballanqaaday in mar kasta uu soo dhaweynayo talooyinka iyo aragtiyada ka imaanaya musharaxiinta iyo dadka kale ee Soomaaliyeed guud ahaan. kulankan ra-iisul wasaare Rooble uu kula qaatay Muqdisho qaar ka mid a musharaxiinta u tartamaya kursiga ugu sarreeya dalka ee madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa u muuqanaya mid soo afmeeri kara madmadowgii ay tabanayeen musharaxiinta, kuwaasi oo shirar isdaba jooga maalmihii ugu dambeeyey ku yeelanaya magaalada Muqdisho. cabdishakuur shaasha, warbaahinta City. golaha agwaanada qaranka Soomaaliyeed oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ka digay inay xarunta golaha loo beddelo xarumo ganacsi. sekariye Soomaali ayaa ka waramayo. golaha agwaanada qaranka ayaa sheegay in uu jiro qorshe lagu doonayo in shakhsiyaad gooni ah loo gacan geliyo golaha murtida yimaada dalada qaranka ee tiyaatarka Soomaaliya, kuwaasi oo doonaya inay ka furtaan ama ka sameeyaan hoteel casri ah oo loo jiif iyo damaashaad tago. waase war aan xaqiiqadiisa la helin balse dhex yaala baraha bulshada. abwaan Maki Xaaji Banaadir oo ka mid ah afmaalka Soomaaliyeed ayaa sharaxaad ka bixiyey maqalka xanta la xiriirta arrimaha aan kor kaga soo waramay ee la xiriira xarunta murtida iyo madadaalada ee tiyaatarka qaranka. geed a ooyey waxaa la yidhi geedow
محاكا أويسيي وحسيري مساري إما قوي لهنا لكن قبل كيغا كوكو داون قبل كيغا كوكو داون هورتا دادك لشيغا يو أو إنت لغو حسوها يو أو مقعي دوضا أمو مخلوها ينو ماشاين أي نوغوي مدين ماشان أي نوغوي مدين أي غو جاكيسن برفومات إيه دالكنا كسينين dadkii sana ka seenin wuxuu galo iyo wuxuu gudana ka seenin golaha murtida iyo madadaalada meel ay ku taalina ka seenin albaab laga galo iyo kan loogu soo baxana kala ka seenin okay imaatin kood kadib marka ma aqbaleyno daadad noo yimid oo markii baxayaan na qaadi rabo inaynu ugu noqdaan cidna kama yeelino taas horta taas waay taasay horta taas waay أني حن حنتان ومغلي قلها مرتدى والإجاري ومغلي والقذي ومغلي والإجاري روا ومغلي والقذي روا ومغلي دلالينا كجران ومغلي ورخضا الوسعي والأقبال ومغلي هل سؤال ويدي بركة وحيري مساجدك مكجرا أساب كوك أهلي مساجد ما كتبا إنا لله وإنا إليه راجعون مساجد مقدمة خوفك أو هذا الربو لف جبان إن لو دوغو أما مس عن دلنا نجد كلو صارو خفت الربو مساجد ما هوتيل كديسي هذه ما دمية هوتيل ما كديسي ما هوتيل ما كديسي جواب تهذا الصباح هذا هذا واب تري سيدت بنا أو تريبة سيدت بنا أو تريبة خوف كيري إنت أن يفسها مس مساجد أكويل مع المسخوليس مع الخلوتين كيس ويس خاتك و و اسكو يرسي و دومي ايمانو ما حكا دي سي مركا غوب تلحيس ميا الهي خاتم الله نو سوبيو ايمان كان الله نو سوغو ايمان كان الله نو سوغو ان غرشدنا الله نو فينايو دولتا سوماليا الا يا هدا وحشرحات اه كما ايسن بخين عبشده لحررتا قولها مرتدى يمدد دالدى قرنكا زكريا عثمان عبدي واربعين تستي مدكم إذا مشرحين توترتنا يحي اللي بانو دا أقل كسره بارلمان كفيدر الكسوماليا يا مان تسوق غاري مقالة دا جوهر عبد الشكوش عشاء ايا كده ورمي وقدوميا حزبك النبادة يد مقرادية دا سوماليات مداري عبد الله الشيخ حسن هو مشرحوها mid ka mid ah kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ee deegaan doorashadiisu ay tahay Hirshabeelle oo Jawhar soo gaaray musharax siyaasi Cabdullaahi Sheekh Xasan gudoomiyaha xisbiga nabadda iyo dimuqraadiyadda Soomaaliyeed waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ku sundan siyaasad muuqata oo aan gabasho lahayn waxana lagu yaqaanaa inuu yahay سياسي عن لقبن موقف كيسا سياسة ديد كقدال إماشي سي جوهرنا وحاو شر جرائد كشائيي مشرح نمديسا وحانا وحسي إن سببتو او دونايا إن او ترتماعي تهي إن كرسيقا او ترتماعي او كرنيقو كرسي صومالي وين إلا دهي لوغونا ودا أديقو وما تبتهين وحانو مهد علنا يا مركا هوري صاحب بدي يما ملكا Hirshabeelle dhamaan oo ugu horeey madaxweynaha Hirshabeelle iyo dhamaan dowlad goboleedka Hirshabeelle golayaashiisa kala duwan waxaan uga hambalyeynayaa inay suurageliyeen Ilaahay ka sokow in magaaladan ay noqoto maanta magaalo doorasho in lagu galo ay soo gaarto sidii 2016kii waa kuma tsiin waxaan sidoo kale bogaadinayaa ciidamada amniga ee guud ahaan ciidanka qaranka iyo ciidanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ee suura galiyay amniga Hirshabeelle guud ahaan waxaan u imiday sida dadban dad badan oo murashixiin oo ama u yimideen ama u imaan doonaan aqalada kala gadisan ee baarlamaanka doorashada aqalka sare ee la filayo maalmaha soo socda inay dhacdo hadii ilaahay iraado
inaan ka qayb qaato oo aan u tartamo kuraastaas kursi ka mid a oo isagoo ah kursi aan beelu lahayn state-ku leeyahay si ugu talagala ayaana ugu soo wareegay kursigaas si aan at least kursi soomaaliyu leedahay aan u doondo oon uga gudbo kursi jufo kaliya u xiran. waxaan abiil u jeedsanayaa saaxiibada iyo xildhibaanada Hirshabeelle guud ahaan dhammaantood inay codkooda ay siiyaan anoo uga codsanaya qadarin midda ugu qadarin badan anoo u ballan qaadaya inaan Hirshabeelle state ugu shaqayn doono ee aanan anigu shaqo gaara ku qabsan doonin. markaan saa leeyahana waxaan ogahay hadalka haddaan dhahaa waa la duubayaa waana la weydiin doonaa birrito haddii Ilaahay igu guuleeyo waxaana ka ogolahay hadalkaas inaan dhahay. waxaana ku tashanahay sidaan u dhahay inaan wixii karankeeya oo aan qaban karo aan qabto. waxaan ogahay kursi Hirshabeelle dhan ka dhexeeya inuu yahay xuduudda waddanka andariskana Ethiopia iyo dhinaca kale caasimadda. sidoo kale waxaan ku mateli doonaa hadday codka horeyseeyaan kursigaas xildhibaanada Hirshabeelle dadka ama qabiilaadka aanay suuragelin inay iyagu kursi ku yeeshaan ayaan waxaan noqon doonaa xildhibaan ka hor haddii Ilaahay yiraahdo ku mateli doona. kuwa kaloo beelaha la midka ka yimidna waxaan iska kaashi doonaa si dhow horumarka Hirshabeelle haddii Ilaahay yiraahdo noo doortaan kursigaas kuraastaas. waxaan ka shaqayn doonaa isu keenidda dowladnimada Soomaaliya iyo sidii hore ugu saari lahayd gaar ahaan xaquuqda Hirshabeelle inaan uga doodno goobaha loo dhan yahay oo golayaasha dowladdu ay joogi doonaan haddii Ilaahay yiraahdo. waa mahadsantihiin hadafkiigu intaas u ahay. musharax cabdullaahi sheekh xasan guddoomiyaha xisbiga nabadda iyo dimuqraadiyadda Soomaaliyeed ayaa u tartamaya kursi 4 sano ee tagtay uu ku fadhiyey muuse suudi yalaxow oo ka mid ahaa xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka jamhuuriyadda Soomaaliya oo xilligoodii uu dhammaaday. cabdishakuur shaashaa warbaahinta city. deegaanada galmudug gabar ayaa ugu geeriyooda gudniinka fircoonigo la guday muna cabdiraxmaan ayaa ka warramayso jarjarida xubinta taranka ee haweenka xilliga gudniinka loogu jiro waa mid dhaqanka Soomaaliyeed qayb ka noqday kaasoo loo gudo 10 gabdhood ee la gudo 6 ama 7 ka mid ah. waana u dhiig bixi jireen waana u dhiban jireen gabdho wax naga dhiciyana ma arag culumana nagama dhicin caamana nagama dhicin hay-adina nagama dhicin wax naga dhiciya lama arag waa iska qalin jirna gabdhahayaga. waxaa loo yaqaanaa gudniinka fircooniga ah waxaana hooyada iyo aabaha Soomaaliga ay aaminsan yihiin in gudniinkan uu dhowro gabadha kana ilaaliya inay xad gudubto waase aragti aan sax ahayn balse la aaminay oo ay ka dhaadhacday qoysas badan oo Soomaali ah. waxaa xusid muda in ay dhowrsanaato gabadhii uu alla dhowrsanaan siiyo gabadha loo guda hanaan dhaqameedka aan islaamiga ahayn ee magaciisa laga garto inuusan islaami ahayn ee fircooniga waxa uu gabadha ku sababaa infection joogto ah xilliga bigrojabinta oo ay dhibaato badan ka marto iyo xilliga dhalmada oo ay ku rafaado si ka daran marxaladii xubsiibka ee maalmihii guurka. dhowaan deegaan hoostaga degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug gabar ayaa u geeriyootay gudniin fircooni ah oo lagu sameeyey waxaana ehelka gabadha ay ka waramayaan sidii ay wax u dhaceen. tuun xasan waxay sababsatay ilaahayna dilay gudid salaadii baan gudnay casirka bacdina naftu waa dis intaasna wax caawina ma heli. magaaladii baa lagu baabuur ka dirmay intuu soo hilgamayay markuu noo soo muuqdaa naftu ka baxday. anugu anaga dhan baa kuwa waxa weeye gabadha inaan meelo gudubo anaga dhan waxa weeye laakiin anugu markii waxa weeye waa aan war ka bixiyo ay gabadha waa tiri oo ila hooyo abbaan hayna moogta hooyo waa tiri gabadha waa la gudaya anaga hadda waxa weeye marta gacanta waa dhifan oo ma oran gudi la gudi mahay ma oran haddii midaa sababta iska ahayd inay ilaahay ku geriyooto. inkastoo gudniinkan fircooniga uu qayb ka noqday dhaqankeena haddana waa mid aan u wanaagsanayn gabadha Soomaaliyeed oo ah hooyooyinka mustaqbalka ee Soomaaliyeed. waxaana baaritaan la sameeyey lagu ogaaday in haweenka ugu badan ee qaliinka mara xilliga dhalmada
أي هين قوة بدن كود وقدن فرعونيجا وحانا قدنين كم فرعونيجا إسو جرين كأه كود بقبا بقلالة وينا أو فهما قطر تيسا بلسا داقان كي يبي أذا إي قصب إسو هرينا قبلو أباب انتوان واكبدين هنديغان كارين تقول لما تنتو ديك بحري أباب أري هده وحنو إيما هذا ونقفو تيا ويبوين علماء وحيس قراء عين قدنين كم فرعونيجا أو يهي بادل وحيس قيبتود مرنجليان إن لصنايا قبض أولا ديجيو إيا إن سيدايدا لو دايو أو أعلى طابان واسي أرين أطال علماء أو إنا قسين وحا أيسا تهي فرين تانا وقودا قبلها سيدي أو إنا فريسو بنهينا محمد نباد قليا إنا حريس دوشي ساها تهي منا عبد الرحمن حسين مرباين تسيتي مقالة مقدشو وزارة واحبارشة الدولة قبلة تخبض لانا يا ديگانا دا مامل كاسكي هرقلين إيسو إن دوكسية دا سارة مامل كاس لغو سو كرليو حرفة دا حقا عانتا ساقلسي من أياكا ورميس سيلوغا مارمو كتيرسنان تا علوم تما ديگا اه اي انتا بدن اي اسكو كوبان لان يارادا سومالي دا waxaa wasaaradda waxbarashada Puntland ku soo kordhisay dugsiyada culuumta maadiga ah ee deegaanka Puntland bixinta maado la xiriirta farsamooyinka gacanta oo ay ardaydu ku baran karaan xirfado u weheliya culuumta maadiga ah ee iskuulada ay ka bartaan si Berri Kamaalin uu shaqo uga dhigto hadii uu ku shaqaysego cilmigii maadiga ah ee uu bartay waxaana barnaamijkan hadda lagu bilaabay ilaa iyo shan iskuul oo ka mid ah dugsiyada sare ee ku yaala deegaanka Puntland. Cabdiraxmaan Saciid Axmed waa mid ka mid ah maamulayaasha wasaaradda waxbarashada ay u xil saartay dugsiyada shanta ah ee lagu baranayo xirfadaha gacanta, waxaana uu sharaxaad guud ka bixinayaa ahmiyadda ay u leedahay ardayda in lagu soo kordhiyo maadadan iskuulada Puntland. Sida aad ka wada dhagaysantiin een barnaamijkan dawladda ayaa aad u wada oo ugu horeeya madaxweynaha Dr. Saciid Cabdullaahi Dani iyo wasiirka mudane Cabdullaahi oo wasiirku u daahfuray bishii hore ee sanadka bishii 7aad shan iskuul oo dugsi sare ah oo Kaalkacyo iyo Garowe iyo Qardho iyo laba boosaaso marka taafurkii u dhameeyay oo mid walba u meeshisa ku sameeyay kan ayaa u dhameeya kulli kuwi kale waxay noqdeen kuwa bisha horaanteedii taafurana hadda waa shaqeeyaanba barnaamijkan waxa muddo lagu waday isagoo kooban oo 6 bilood iyo 9 bilood ah ayuu shaqeyn jiray marka kadib markii dheergarad badan oo wasaaradu ay hoggaaminayso waxa loo baahday in la sameeyo waxbarashadii technicalka ahayd saad wad ogtihiin san horeba ku sheegay bishii hore ayaa la daahfuray markii la daahfuray waxaa jirtay warbeen barnaamij 3 maalmood soconayay oo dib eegid waxbarasho lagu sameeyay kaas oo ka soo qayb galeen aqoonyahan wixii badlaan aad lagu tabayay oo dibad iyo dalba kaas oo lahaa madaxweynuhu uu sameeyay oo wasaaraduna ay aad uga shaqaysay wax dhamaantood waxa la isku raacay doodii badneed waxa la isku raacay in la soo celiyo waxbarashadii technicalka ahayd tani waxa ay fursad siin doontaa kumanaanka ardayda shanta sano ugu dambeysa ka aflaxaya dugsiyada Puntland waxaana ay awood u yeelan doonaan ardayda soo socota inay ku shaqeystaan xirfado ku saleysan farsamooyinka kala duwan waa hadii ay shaqo ku waayaan culuumta maadiga ah oo ay bartaan si la mid ah kumanaanka arday ee jaamacadaha ka qalinjabiyay ee ku baaga muddeynaya gudaha dalkeena sagal siman warbaahinta City guud ahaan intaas ayaa ku soo gabagabeynayna xuraasi wararka Soomaalida oo idinka imaanaya studio aad dhexay ku leedahay City magaalada Jowhar barnaamijka waxaa idin la socodsiinaya anigoo ah Raaga Xasan Qumar iyo Faaduma dhanka kamerada waa uu kar shaasha ayaa farsameynaya nabadgelyo wad ku mahadsan tahay daawashadaada
inaad nagu soo biirto wax lacag kaaga ma baxayso kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto bogga Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio la jaanqaad warbaahinteena oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.